بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناك سندا وضي على الكاني وهاوغال كميديا وكسور وادا برامش وريت كينا غيب تي سلابات غدا بدا عني تكوكسو قد بدونا نوحا كاميدا كارار كي دور الشدا او لغو قبي قبل كسيتي اي دولة ديگان كا سوماليدا عقل حمدا اتو بيان كا رول كي سوماليدا ايغو اوغ عنجل اي عفرتي اي هدانا ربان ان سوماليدو اي كسي من نغطو دولة دل كاسي اتو بيا سومالي ده او غادي تلابا آد اوغان نحيس الدولة ده ايتو بيان ياسو قد بدو نادا وديال غدو بدا كلانا وحا كجرا دولة ده مصر وحا يمرك لسودان ادر تاي سدح ديارة دود آه كو حمول كغادا اي لو يغانو كارغو سيد الله شاگرا گرگار مسيدان وحا اي سيدان غلب عيدان ياسودو كلاهوب آد او بدان او دولة ده سودان اي مصر كو ده غيسو سي اي دغال اوغو غادو دولة ده ايتو بيا sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalka xuduuda alfashaaqa ka taagan ayaa soo gudbi doona qodobada kale waxa ku jira saaxiibayaal aan eegi doona hadii Allaah awood leh ogolaado sidii abayaashan guusha uga gaareen dagaalkii adwa ayaan uga guuleysan doona cadawgeena sida waxa yiri afayeenka golaha federaalka ee dalka Itoobiya waxaan kale soo gudbi doonaa daawadayaaladii Allaah awood leh ogolaado gata warareeda afayeenka kooxda TPLF oo isna yiri golaha ay dawladda dhexe sheegtay waa waxba kama jiraan ciidamada militaryga Itoobiya kuwa maamulka amxaarada iyo afarta ayaa dhawaan tabiyay inay guulo ka gaareen dagaaladii ka socday wqooyiga dalkaasi Itoobiya balse TPLF ayaa caawa warkaasi ka soo jawaabtay xogihii ugu dambeeyay ayaan idin kaga heynaa daawadayaal sidoo kale waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn ee gudaha Soomaalida balse marka hore daawada muuqaalkan like saar oo sii share garee aragtiyihiinna ku aadan qodobada qaybta hoose ee commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan sideebaad u aragtaa tilaabada ay qaadeen dadkii Soomaaliyeed ee gubaya kaararkii codbixinta ee Itoobiya igoo ka gubanaya dhibaatada ay afartu ku hayaan iyo heelada Itoobiya kaga imaanayso aqli xumada Itoobiya iyo tilaabada Soomaalida sideed u aragtaan aragtiyadiina ayaa nala wadaagi kartaan daawadayaal subscribe saara channelka oo fura gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha aynu baahino mahadsanid aynu ku bilownay shacabka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tilaabo aad loogu farxo oo loo baahnaa kadib markii ay gubeen kaararkii codbixinta ee dowladda Itoobiya ee ay doonaysay in doorashada looga qayb qaato dadka Soomaaliyeed ayaa ka gubanaya dhibaatada afartu ay ku hayso deegaanada xuduudda labada dhinac u dhaxeeya oo afartu ay dhowr jeer duulaan ku soo qaaday iyadoo dawladda federaalka Itoobiyana ay garab ku siinaysa dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee qoomiyadda afarta aqli xumada Itoobiyaanka dhulkii Soomaaliyeed ayay inta u gacan galiyeen afarta ayay haddana rabaan in laga sii mid ahaado waa aqligii liita ee gumaysiga madow waana riwaayad ayay leeyihiin dadka Soomaalida ah iyagoo halkaa dab ku qabasiyey kaararkii codbixinta ee Itoobiya dhinaca kale haddii aynu eegnana xubnaha golaha baarlamaanka UK ayaa xaaladda Itoobiya si weyn u faaqday kadib kulan maanta ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi UK ama Ingiriiska ayaana ku baaqay in si degdeg ah ay ugu baaqayaan in loo joojiyo xaaladda ka sii daraysa ee ka socota Itoobiya dhinaca kale warka ugu weyn ee caawa waxa uu yahay dowladda Masar ayaa mar kale Suudaan u soo dirtay saddex diyaaradood oo kuwa xamuulka qaada ee loo yaqaan cargo oo sida la sheegay sida gargaar bini'aadanimo balse sida aan xogta ku helnay waxay sidaan qalab ciidan oo loo malaynayo inay u wadaan jabhada dagaalka kula jirta taliska Addis Ababa ee Tigray sida aan xogta ku helnay toddobaadkan gudihiisa lix diyaaradood oo nooc cargo ah ayaa soo gaaray Suudaan Suudaan ayaa maanta ciidamo iyo taangiyo dagaal ku daabushay xuduudda ay wadaagaan dalka Itoobiya arintan oo laga muujiyay cabsi baahsan oo laga yaabo in Suudaan weerar lama filaan ah ay ku qaado dawladda Itoobiya oo haatan diirada saareysa inay meel iska saarto dagaalyahanada TPLF oo dagaal kulul ay kula jiraan dhinaca kale afayeenka golaha federaalisimka ee dawladda Itoobiya oo hadlayay ayaa yiri sidii abayaasheen guusha ay u gaareen dagaalkii adwa ayaan u guuleysan doonaa hadalkan oo hadalhayn badan ay ka dhalatay dhinaca kalena ciidamada militariga ee maamulka amxaarada iyo maamulka afarta ayaa maalmahan tabinay inay guulo ka gaareen dagaaladii ka socday wqooyiga dalka xulufadan waxay sheegeen in kooxda TPLF laga saaray goobo ka mid ah deegaanka amxaarada iyo guud ahaan goobihii ay ka haysteen deegaanka afarta gata warreedha oo arrimahan ka hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wuxuuna sheegay in abi axmed iyo xulafadiisu taageerayaashooda ay ugu beer qaboojinayaan hadalkan beenta ay sheegayaan gata warreedha oo xusay in wali guulo ay sii wadaan ayaa sheegay in hadda dawladda dhexe dagaalka ay soo gelisay caruur haween iyo qaysa sida robert kiya sida uu hadalka u dhigay gata warreedha waxa uu hadalkiisa intaa ku daray inay ka hortagayaan khasaaraha dadkan rayidka ah soo gaaraya bal dhinaca kale wararka ugu waaweyn ee Soomaalida hadaan eegnana
wasiirka cusub ee amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa loo dhaariyay xilkaasi cusub oo xalay uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha, waxaana dhaariyay wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Dhaarinta kadib ayaa munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda amniga, waxa uu wasiirka cusub ee amniga si rasmi ah xilka ugala wareegay wasiir xigeenka amniga ahna sii hayaha Farxaan Cali Axmed. Kadib markii wasiirkii shaqada laga ceeriyey ee Xasan Xundubay uu diiday inuu xilka wareejiyo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si hufan u guto hawsha muhiimka ah ee qaranka ee loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubay ayaa bartiisa tuwiitka ku soo qoray in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka dhacday afduub lagu sheegayo xil wareejin sida uu hadalka u dhigay. Xasan Xundubay ayaa kol hore ka hor yimid xilka qaadista uu ku sameeyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuna tilmaamay sharci darro isagoo la safan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isayaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, Mahad Salaad, Fiiqi iyo kuwa kale ayaa si weyn wasiirka cusub ee amniga gudaha ee la dhaariyay maanta ugu hambalyeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii xilka cusub ugu hambalyeeyey Cabdullaahi Maxamed Nuur, isagoo dalbaday in si wada jir ah loola shaqeeyo guud ahaan hay-adaha amniga si loo gaaro xasilooni guud. Duqii hore ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa isla sheegay inay hortaalo wasiirka cusub mas-uuliyad culus oo ay qayb ka tahay dardargelinta amniga doorashada dalka ee xilligan xasaasiya la taagan yahay. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa sidoo kale soo dhaweeyey wasiirkan cusub isagoo garab istaag u muujiyey, isla markaana u rajeeyey in Rabbi la fududeeyo hawsha isagoo hambalyana u raaciyey. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilkan ka dejiyey wasiir Xasan Xundubay Jimcaale oo u janjeeray dhinaca dowladda iyo madaxweyne Farmaajo, isagoo ku beddelay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah nin weyn oo mucaaradka ka mid a. Dhinaca kale, guux iyo kulamo gooni gooniyaha ayaa ka taagan caasimadda caawa, inkastoo ay adag tahay xoga badan in laga helo xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, haddana inta ay dadku arkayaan ayaa ah mid khilaafka sii cuslay karta. Hore ayaa la isugu dayay shaqo ka joojinta agaasimihiinisa Fahad Yaasiin, balse uu Farmaajo dib ka aqbalay xilka qaadistan, iyadoo mar kale haddana la isku qabtay xilka hayuumintii xalay ra'iisul wasaaruhu ku sameeyey wasiirkii amniga Xasan Xundubay Jimcaale oo Farmaajo uu diiday xilka qaadisiisa. War hadda naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu sheegayaa in qabar cusub uu soo bixi doono saacadaha soo aadan. Dadka ka ag dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa rajo ka qaba in warka soo socda uu yahay mid wax badan iftiimi doona, dalkana u horseedi kara in jawi isbeddel uu galo. James Swan oo maanta Farmaajo kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kala hadlay sidii khilaafka isaga iyo ra'iisul wasaare Roble loo qabooji lahaa, inkastoo wax wara aan laga helin go'aannada laga gaaray shirkaasi oo ahaa mid albaabada loo laabay. Guuxa cusub ee ka jira Muqdisho ayaa ah in tillaabooyin ka hor imaanaya awoodda ra'iisul wasaare Roble iclaamiya maalmihii dambe uu ku dhaqaaqi karo madaxweyne Farmaajo. Kulamo aan loo kala kicin ayuu saacadihii lasoo dhaafa Farmaajo la lahaa taliyaashiisa gaarka ah oo qaarkood dibadda ku maqan, qadkana toos shirka uga qayb galay. Waxaa la dejiyey istaraatiijiyaddii lagu legdi lahaa ra'iisul wasaare Roble xilli dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyana laga dareemayo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo kulamo gaargaara. Wasiirro badan oo loo xaglinayay inay Farmaajo la safan yihiin ayaa u muuqda in markan ay Roble madaxa u dhiibteen si aysan u waayin xilalka ay xukuumadda ka hayaan. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa maanta soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwaas oo Muqdisho u yimid sidii ay hal ugu raadi lahaayeen khilaafka xargaha goosay ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhinaca kale, dhafarka dadweynaha ayaa weli halkiisii ah caawa si ay ula socdaan siyaasadda habeen miradka noqotay ee dalka. Ugu dambeyntiina, wasiirkii amniga Soomaaliya Xasan Xundubay Jimcaale oo xalay xilkiisii laga qaaday ayaa wareysi bixiyey isagoo ka hadlay qaabka xilka looga qaaday, kuna sheegay sifo aan sharci ahayn, sidoo kalena waxa uu sheegay inuu handadaa toosa kala kulmay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xundubay oo dalka ka maqan sida la ogaaday ayaa sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble muddo uu khilaafkoodu soo jiitamayey. Wasiirka ayaa codheer ku sheegay in xitaa uu la kulmay handadaad iyo in shaqadiisa lagu farageliyey intii uu xafiiska joogana uu dulqaad ku joogay. Mar wax laga weydiiyey inuu wax ka ogaa qaabkii taliyaha Nisa Fahad Yaasiin xilka looga qaaday, laguna magacaabay Jeneraal Bashiir Goobe, ayuu sheegay in wax walba aan lala wadaagin. Xasan Xundubay oo lagu xagliyey inuu u janjeero dhanka madaxweyne Farmaajo kadib khilaafkan soo shaacbaxay ayaa ku waayay xilkii wasaaradda amniga, balse weli waxa uu ku adkaysanayaa inuu isagu yahay wasiirka saxda ee amniga ee xilligan.
داود موغالك لايك سارو شير غري وغرصو بير سياد ويشو اخباراتكي ودن بيه عالمك.